وحمدويكو دنبي يكسو بدنا يا حافظ الشفيل اكتوبر اي مقالة برعو وحيالة اي قيستان وحيالة قرحيكو اصان دولكو هستيسا قرحي سببين وحيالة قرحو امان تكدع اي حافظ داسي اي سبب اي داوة حولكاك دواء سيدو كلنا تدوينا حافظ الشفيل اكتوبر اي اي دين علوس اسو جيدي هاي ادى هلو تراس اي قابل سن مينا قريدا قيب تبوليس كتوك لير اي قابل سن وحيالة قرحو او قوب تاسي قرحو كدع اي سوكار اي كور بحي قرحان اي لا شيء طب على سوري ميت كم يدا بقر حي الحق رحى ميت نوان وطبعا كهل بعش سواء قر حي لا شيء وحنو لنا تدوينا وحنو لنا هم يلا حقش في يلا كرم يلا يلا طب حصورنا وايد دم حي بالغ يا وين كشرا ميت كرم كشرا قصار قيش لا شيء دي نكون حش كبرنا ويانا ما كبي كرتان تساوي مش شيء sidoo kale gudoomiyaha qaybta saddexaad ee xaafadda Shifil October marwaqadan Cali Caawad iyo dadweynaha xaafadaasi oo la hadlay saxaafadda ayaa eedeymo culus soo jeediyay hay'adda qaabilsan meel baarista ee Halow Trust oo ay dadweynuhu ku dhaleeceeyeen in aanay waxba ka qaban xaafadani oo ay ka shaqeynayeen muddo kooban waxaana dadweynuhu aad ugu mahadceliyeen qaybta booliska ee qaabilsan waxyaabaha qarxa oo aad ula shaqeeya dadkii deegaanaysanaya dhulka bannaan ee inta iibsadeen doonayay inay degaan markii ay mariyeen waxyaalihii nadaafadda iyo qashinka oo kale ahaa waxa kaga soo baxay iyaguna waxyaalaha qarxa miinooyinka gacmaha iyo baasuukayaasha jiibabka qoryaha noocaas oo kale kabacdi waxaan ugu yeernay qolyaha miinada laba cishaanu gacanta ku haynay alaabtii aagina aanan cid gelin oo aanu xidhno ood ku xidhno cid noo timi iyo cid nagala tashatay iyo cid maxay haytay aanu naga qaadana waanu weyne laba cisha markii aanu haynay annagoo aan wax nafi nagu jirin haddii aanu nahay guddidii iyo dadkii shacabka ay xaafadda waxaanu go'aan ku gaarnay maadaama dadkii hore ugu dhintayna aan ogeyna magaynadii reer Soomaaliland reer Burcay nagaga maqan tahay rag iyo dumarba oo gootana iminka taaganahay tahay raqdii deeqa Cabdi Cali ay tahay gurigeedina iminka weynoo muuqda halka ay saaka ka kacday waxaan go'aan ku gaarnay shalayto inaan aniga oo ah gudoomiye xaafadda oo guddideeda kaashanaya shacabka inaan gacantayda ku qarxiyo maadaama aan weyna cid naga saarto intaanu qaadno inaanu geyno goobo ku bannaan oo goda arayay baasuka inta leegu ka saaray markii dambe waa ku ka baqay ciddi qaadi waayay ka baqay maxay uga baqay cagabti markay baasuku hore ka taareen bay ka arareen bihan kuma qaalin bina dambe qoladan meel baarka meedii timaada maanu arag meel baarka ma adag maanu arag dhaha maanu saarin ugu dambeyntii xildhibaan mubaarak yuusuf cilmi badhi oo saxaafadda wax ka weydiisay qaraxaasi ayaa aad ugu dhaliilay hay'adda Halow Trust iyo wax ka qabasho la'aanta waxyaabaha qaraxa oo maalin kasta ku soo kordhaya xaafadda Shifil October isagoo ku baaqay xildhibaanku in la xisaabtamo hay'addaasi sidoo kalena waxa uu xildhibaanku aad ugu mahadnaqay qaybta booliska ee qaabilsan waxyaabaha qaraxa goobtan aan joogno oo aynan waxaan runtii ayaan daraa inaan cidii hawshan lahayd ama ka shaqeynayso hay'adan leeyahay Halow Trust inaanay si daacad ah uga shaqeyn ama aanay meelahan wax ka dhacayatay meelihii ay ka soo shaqeysay halka waxaad ka arkaysaa inaanay runtii shaqadoodii si fiican u gudan marka waxaanan garanay Halow Trust hay'adan miinada cidda ay u tahay la xisaabtamaysa shacab ahaan oo arkayseen in la dhaliilay oo la qabnaa anaguna aad iyo aad baan la qabnaa haddana ku xumay inay imikayado hawshii la dhameeyay oo qolada booliiska ee warxaa qarxa uu nuusa oo runtii iyagu dadkaba ka soo horreeyay shalayna sida gudoomiyuhu uu sheegay imaaratay ay qalan sheegtay inay shalayna imaadeen oo ay hawshu fiican qabteen maantana inay hawl fiican qabteen aad baan ugu mahadnaqayaa qolada booliiska ee miinada waan u mahadnaqaynaa waxaan dhaliilaynaa qolada ee Halow Trust la yidhaahdo ee maaratay waxaan rajaynayaa dowladdu inay la xisaabtamto insha allah si kastaba ha ahaatee hay'adda Halow Trust ee qaabilsan meel baarista kana shaqeysa gobolka Togdheer ayaa ku guuldareysatay inay badbaadiso khasaaraha naf iyo maalba leh ee markasta ay sababaan waxyaabaha qarxa wariye xabiib ciga Somaliland Today Pro Office